gobolka banaadir wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee Soomaaliya. Qodobka 72 qodobka 49 dastuurka wuxuu leeyahay Soomaaliya waa 18 gobol, waana federaal wuxuu isu raacayaa 2 gobol iyo wixii ka badan. Matalaad hadda qodobka laga hadlayo waxaa qeexaya qodobka 72 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu u qeybsan yahay qodob isku xigiga. Fasiraadda dastuurka waa qabiya awgiis, qof walba si jecel yahay isaga fasirtaa. Laakiinse waxyaaba cad oo qeexan ayaa jira. Soomaaliya markuu u horeysa inaan ogaano waxaa weeye mudane guddoomiye waa federaal system. Federaal system markuu yahayna way kala tahay siyaabaha gobollada caadiga ah, siyaabaha isteedyada loo wajaho. Hadda waxaa dhisan isteedyo senator sidiisa waxaa yeesha state baa yeesha, dowlad goboleed ayaa senator yeesha. Qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho waa caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waana inay yeelataa maqaam gaar ah. Waxaa lagu soo saarayaa dibweyeyaasha dastuurka, waxaana ka wada qaraarka ka soo saaraya ama go'aan ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa inay qodobadaasi iska cadcad yihiin oo wax bannaanka yaa leeyihiin. Waxaa marka su-aal in la isweydiiyo u baahan Muqdisho ma caasimad baa, ma gobol baa, ma state baa? Intaas marka la qeexo ayaa la aadi karaa meesha kale la aadi karo. Doodaha qaarkood oo ragga saaxiibada ee meesha ka sheegayeen laguma qiimeeyo waddanka markuu federaal yahay, system markuu yahay. Aqal sarena laga hadlayo population laguma qiimeeyo. Aqal sare waxaa lagu qiimeeyaa matalaad gobol, stateka lagu qiimeeyaa. Populationka waxaa lagu qiimeeyaa kuraasta golaha shacabka ee lagu qiimeeyaa. Waxaa arkaysaa waxaa dhihi karaa Muqdisho hadday ku nooshahay 20 milyan tusaale ahaan, waxaan rabaa 2 milyan tusaale ahaan hadday ku nooshahay, 2 milyan tusaale ahaan hadday ku nooshahay oo la dhaho one man one vote baa la aadayaa, oo 16 degmo ay ka kooban tahay, oo degmadii la dhaho kursi wuxuu yeelanayaa 10 kun oo cod bixiya, waxaa laga yaabaa inay Muqdisho yeelato 20 dhowr kursi oo golaha shacab inay yeelato. Laakiinse aqal sare marka laga hadlayo waa matalaad state weeyaan. Matalaad state waxaa lagu saleeyaa interest la go'an ee lagu saleeyaa. Waxaan qabaa mudane guddoomiye 2 arrimood inay meesha yaallaan. Midda koowaad, anoo ixtiraamayaa sharaf iyo karaamo u haya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, xuquuqdooda dastuuriga inay helaan ay tahay in matalaadda ay ka horreyso maqaamka gobolka in meel la saaro. Muqdisho ma caasimad baa, ma dowlad goboleed baa, ma gobol iyo caasimad isku dhex jiraan, ma caasimad gooni ahba in marka hore meel la saaro. Markii la saaro waxaa soo baxaya wax yeelanaysa markaas. Dad badan oo saaxiibadee aan ixtiraamayo oo aad u doodaya hadda kuraastooda golaha shacabka waxa ay yaalaan isteedyo kale, 6 kursi keliya ayaa golaha shacabka ka yaalla goolka Banaadir. Kuraastooda waxay jiraan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meelahaas ay geystay. Haddana ma keenayaan kuraastooda in laga codeeyo magaalada Muqdisho oo codeeyaan. Waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo waxyaaba badan oo aan la siyaasadeynin, fariimo meesha laga dirnay noqon. Mudane guddoomiye, dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu leeyahay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 18 gobol, waxaana lagu sameynayaa aqalka sare oo 14 18 gobol ee Soomaaliya. Haddii 18 gobol ee Soomaaliya intii dastuur baa la furayaa la dhihi lahaa, waxaan ku laabanaynaa 18 gobol ee Soomaaliya dib loogu laabto wixii ka khaldamay 14 meesha laga saaray. Hadday dadka kursi qaateen 18 gobol laga soo celiyo 18 gobol in lagu celiyo gobolka Banaadir, markaas waxay helaysaa 18 gobol ayaa waxay ku helaysaa matalaadi rasmiga ay lahayd. Waxaan ku saleeyay 18 gobol. Gobolka Banaadir waa gobol ka mid ah
sideed toban kulmo xuquuqdeeda si rasmi ah ay u helaysaa mudane gudoomiye xildhibaano badan oo waxaan arkayaa dhahaya uma baahno dastuurka in la bedelo tirada waa lagu kordhin karaa mudane gudoomiye xildhibaanada golaha shacabka oo 275 beelo boono soomaaliyeed baa ka maqan 4.5 aan ku jiray haloo kordhin iyagana uma baahno dastuur in la furo hala soo qor qabaailo badan oo sheegi karno macyadooda ayaa jira hebel iyo hebel hebel adiga qabaailaas dhihi karo aan ku jira 4.5 oo banaanka taagan uma baahno dastuur in lagu qoro haloo soo kordhiyo waxaa meesha u dejinaa annaga ma nihin hay-ad siyaasi ah mudane gudoomiye waxaan nahay hay-ad sharci dejin ah muqdisho waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga mudane gudoomiye gudoomiyadi kaleeto uu ku magacaabaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uu leeyahay waa gudoomiyaha moolka banaadir aana duqa muqdisho siduu u yeelan karaa bedelaad aqasara waa in marka ugu horeysa statuska muqdisho la dhahaa aniga dadka qabaanahay xuquuq in loo sameeyo stage in laga dhigo loo ololeeyo maqaam loo sameeyo iyada ay doorato dhaqaalaheeda ay hesho waxbarashada ay hesho siyaasadeeda ay hesho xildhibaanada ay doorato iyada laakiinse in madax laga gooyo madax go-an in koofiid loo geliyo madaxa gudoomiye ma soconayso waxaan arkay kusoo gabagabaynayaa annaga waxaan nahay hay-ad sharci dejin ah hay-ad siyaasadeed ma nihin haddii qodobka la keenaya laleeyahay sharci looma baahno dastuur looma baahno hay-adaha siyaasiga meelaha looga hadlayo waa la yaqaana hal la geeyo siyaas ahaan lagu soo heshiiyo laakiin hadday tahay sharci iyo dastuur wax looga hadlayo haddii aan dhahno toddobaha lagu daro tusaale ahaan ka soo qaada waa in qodobka 72 la bedelo waa qasab haddii kale reer banaadir beenba u sheegaynaa waxaa meesha ugu sheegayna waa been waxba kama jiraan waa in la dhaho waxaa laga dhigay 54 lagu daray 61 qodobka 72 waa la bedelay waa in la dhaho taasna waxay u baahan tahay in labada aqal inay wada fadhiyaan tuuteed bay u baahan tahay laakiinse hadday tahay siyaasad yar oo fariin ah wax meeshan ka soconaya maaha mudane gudoomiye waddanka xaalad adag buu ku jiraa baarlamaanka janaasadiisa in la tukado degdeg yaa loo soo dejinay.